markaa bishaa rabadaan ay bilato mid baa dhawaaqaya dhawaaqa soo oranaya ya baqiya khayr aqbil kii khayrka doonaya soo qaabil waktigiisibaa joogtay kii sharka doonay na gaabso a aakhirana cadaabta ilaahay ayay markaa waa weaan soomki gaashaan uga noqonaya oo waxa wea qofki uu ka badbaadinaya biidn اlaahi subaanahu wataaala soomku qofka sooman wuu u ergeeya oo wxuu ga ergeyaa cqaabta iyo cadaabta dadka ilaha amarkiisa khilaaay sugaysa ayuu maalina yaam uga ergeynaya ie dhowr iyo sideean sanadood camalaad qaban lahayd ayuu habeenkaasi u dhigmaya waa fd aad o aad uwn ma amdu b اamiن laa lام lى rasul اh وlى lh وabi جمin ma bd walaalayaal dhammaan dadweynaha halkan kelmadan ka daawanaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu marka koowaad walaalayaal ilahay baynu mahadnaqena subxaanahu wa tacaalaa ilaahay subxanahu wa tacala ina soo gaadhsiiyey bilowgii bisha ramadaan ee sanadkan aynu soomaynay ilaahay baynu ugu mahad naqenaa subxaanahu wa tacaalaa inuu inaga dhigo dadka bishan ee ay u bilatay sanadkan ilahiy waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala inuu inoogu dhammaystiro caafimaad qab iyo cibaado suuban kelmaddeena waxaynu inshaa allahu tacaalaa maanta wax ka tilmaami doonaa maadaama bishii rabadaan aynu ku jirno bishii fadliga badnayd aynu ku jirno bishii soomka aynu ku jirno wax ka mid a fadaaisha soomka bisha ramadaan uu leeyahay anba guud ahaan soomkuba uu leeyahay ayaynu ka tilmaami doonaa soomku walaalayaal sida in badan la tilmaamo waa tiir ka mid a tiirarka islaamka soomka la soomaya bisha ramadan waxaanu leeyahay oo uu ka helayaa qofka soomaa fadaa-il aada iyo aada u waaweyn oo ilaahay subxaana wa tacaalaa agtiisa ugu diyaariyey dadkaa sooman ee afkooda xidhay ee ibtooda xidhay ee iska ilaaliyey wax kasta oo soomkooda dhaawacaya bisha rabadaan fadaa-isha ay leedah lama soo koobi karo sidaa daraadeed ayay tay wal wax ka mid ah inaynu isku sheegno si qofka uan isku xusuusino si qofka muslimkaa dhiirigelin ay ugu noqoto oo ajarka ilaahay subxaana wa tacaalaa kaga raadsado qodobka koobaad walaalayaal soomku hawaabtiisa iyo abaalmarinta qofka uu ka helayaa waa midaan xad lahayn waa midaan xisaabnayn maxaa yeelay nabigeenu عalayhi الsalaaةu wasalaam waxa uu leeyahay kul camal بn aadam yudaacafu lahu اlxasnaة bcashr أmhaliha cmal kasta oo qofka bn aadamku uu sameeyo waa loo laban laabayaa xasano kasta oo uu sameeyo ilaa toban jeer ayaa loo laban laabaya ilaa iyo toddoba boqol oo jeer ayaa mararka qaarkood loo laban laabayaa ilaa soomka mooyaane ilaahay baa xadiislqudsi ku yidhi fa inahu lii wa ana ajdi bih soomka anigaa iska leh anigaana ka abaalmarinaaya sidaa daraadeed ayay idhahdaan culimmadu waxa weeyaan ajru siyaam bigayri xisaab yani soomka ajarkiisu waa midaan xisaab lahayn ilaahay un baa subxaanah wa tacaalaa u qariyey qofka waxa uu ku abaalmarinayo cid kaloo la ogina ma jirto qodobka labaad ee markaa fadaaisha soomku waxa weeyaan soomku wuxuu sabab u yahay dembi dhaaf qofka dunuubtiisii hore lagaga dhaafayo maxaa yeeley nabigeenu alayhi salaau wasalaam waxa uu leeyahay asalawaat kams اجuمعaة لى juمة وrmaضan lى ramaضan مukfiraت لma bynhna id اجتنbaت اbاr alaadaa hanta salaad walba ila sلaada kale laga gaarhayo jumc ilا jumcaha kale laga gaarhayo ramadaan ila ramadaanta kale laga gaarhayo dmbi dhaaf iyo kfaarة ayay u noqonayaan qofka intaa udhaxaysa marku qofku dunuubta waaweynee abaairta uu ka fogaado idan soomku amba bisha rabadaan ilaa rabadaanta kale laga gaarhayo intaa u dhaxaysay bay qofka dembi dhaafu noqonayaa nabiguna calayhi salaau wasalaam waxau leeyahay man saama ramadaan iimaana wاxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi qofka sooma ilaahay daraadii u sooma rumaynuu rumaysan yahay bisha ramadaan waajibnimadeeda u sooma ilaahay ajar kaga doonayo dembigiisii hore o dhan baa la dhaafaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wax ka weyni ma jirto qofku inuu adduunyadan dembidhaaf kala tago oo waxa weeyaan culays iyo dunuub iyo markaa waxa weyaan macaasi isagoon wadan adduunyadan uu ka baxaa waa fadli aad iyo aad u weyn oo loo baahan yah qofku inuu ku dadaalo sidoo kale soomka la soomaayo wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay isbedelka yao qofka afkiisa ku dhacaay marka calooshiisu marnaato ee uu gaajodo naqaska kasoo baxay laga yaabo dadka qaar inay dhibsanayaan in ilaahay subxaana wa taala agtiisa qiimo weyne uu kuleeyahay nebigu wuuu ley alayhi salaau wasalaam wladii nafsu muxamedin biyedi ilaaha nafta nebi muxamed gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay lakhalufu famisaim yani waxa weyaan neqaska amba neefta amba urta kasoo baxaysa qofka sooman afkiisa ayaa ilaahay agtiisa waxay ka udgoon tahay miskiga uduga miskiga la yidhaahdo ayay ka udgoontahay marka ajarka intaa leeg ayay markaa ka udgoon tahay maxaad u malayn markaa waxa weeyaan ajarka qofkaasi uu ka helaayo sidoo kale walaalayaal soomka uu soomayo qofka soomani waxa ay sababu noqonaysaa inuu farxo

wuxuu ku farxayaa afurkiisa oo maanta o dhan qofku markuu soo soomanaado soo afxidhnaado soo haraado soo gaajoodo waxyaalo badan iska xakameeyo afurka markay soo gaadho qofka waxa wejigiisa ka muuqanaya farxad iyo reynreyn ilaahay subxaana watacaala inuu dhamaystiray uu ku faraxsanyah wuxu uu helana waxay doonaan hanoqdaan ee uu afka gelinayan uu ku farxayo farxadda labaad uu nabigu inoo sheegay calayhi salaau wasalaam waxay tahay waida laqiya rabbahu farixa bisowmi sidoo kale markuu ilaahay subxaana watacaala la kulmo maalinta qiyaamaha ee qof waliba wuxuu ku badbaado o u baahan yahay maalintana ajarka ilaahay agtiisa uu ka helaayo iyo abaalmarinta weynee sugaysa ayuu ku farxayaa labadaa jeer ayuu nabigu noo sheegay calayhi salaau wasalaam qofka soomani inuu ku farxayo soomku marka laba markaa ku xigto walaalayaal fadaaishiisa waxaa kamida soomku waa gaashaan qofka gaashaan buu uga yahay cadaabta iyo ciqaabta bal adduunyadan intuu joogo xataa shahawaadkii qofka luminayay ayuu gaashaan uga noqonaya oo nabigeenu wuxuuuhi alayhi salaatu wassalaam wa sowmu junna soomku waa gaashaan weeyaan gaashaan qofku waxa weeyaan iskaga celinaayo adduunyadan markuu joogo macaasi fara badan haddii uu soo doonto dg l <melodicolo> a wasaam midkiin hadii u sooman <melodicolo> ahay maali ramadan oo <melodicolo> qof u aflagaadeeyo amb u la dagaalamo u awaab hadii dagaaa ha aao iag sooma maaa gaan baynka qabaaya wayaa bada qo kh akrna cadaaba ilaahay ay markaa wa oomk gahaan ga noqonaya oo waa a qofki u ka badbaadinaya bin ahi subaana ataaa sidoo kale soomku wuxuu unoqonayaa sabab kamida asbaabta qofka naarta lagaga xoreeyo oo nabigeen al اsalaa wasalaam adii صa b ku lahaa markaa bisha rabaa ay bilato mid baa dhawaqa dhawaaq so oa y baq kayr aqbl ki khayrka doona soo qaab wtigiisibaa joogtay kii sharka doonayowna gaabso walilaahi cutaqa ilaahayna waxaa u sugnaaday yani kuwa naarta laga xoreynaayo fii kuli leyla yani habeen kasta oo habeenada rabadaan kamid ah ilaahay subxaanah wa tacaalaa amba afur kasta ilaahay subxaana wa tacaalaa dad fara badan ayuu naarta ka xoreynayaa waqtigaas ayuunbaana la helaa fadliga intaa laeg ee dadkaa badan naarta laga xoreynayo fadaaisha somka waxaa kamida walaalayaal soomku qofka sooman wuu u ergeeya oo wuxuu ga ergeeyaa ciqaabta iyo cadaabta dadka ilaahay amarkiisa khilaafay sugaysa ayuu maalinta qiyaama uga ergeynaya oo nabigeenu alayhi salaau wasalaam xadii saxix waau ku leeyahy asiyaamu w اlqur'aanu yashfacaani lisaaxibihima qur-aanka iyo soomku saaxibkooda adoonka markaa waa wea la noolaaday kii soomay amba quraanka akriyay

iga aqbal inaanu shafaaco qaado markaaba u shafaaco qaadaya labadaasi ayaa u shafaaco qaaday taas waxay inagu dhiirigelinaysaa inaynu maalintiina soomkeenna ilaa shanno aada igu dadaalo waxyaalada inaga nuqsaami ajarka inaynu ka fogaano habeenkiiina aynu quraanka la noolaano walalayaa in badan waa dhacda dadku inay u badanyihiin hadday xitaa qur-aan ariyayaan inay maalintiiun a ariyaan waa in waktiyo kamida bisha rabadaan ee barakeysan habeenkii qofka uu quraanka akriso maxaa ka wanaagsan qofka gurigiisa ubadkiisa iyo ooriysa isagoo dhex fadhiya yani waxa weyaan i qoysku isku yimaadaano wardi go-aanba ay yeeshaano quraanka ay wada aristaan oy ku xisaabtamaan qof walba intuu maanta akriyey waa arin loo baahanya si maalinta qiyaamaha quraanku inoogu shafaac qaado waa arin aad iyo aad n ugu baahannahay ilaahan subaanah wataala weydiisana inuu na waafajiyo waxaa ka mida fadaaika soomka uu leeyahay ani waxa weyaan jar u gaara iyo abaabo u gaara albaabada jannada oo dadka soomani ay ka gelayaan nabigeenaana inoogu bshaareeyey salى اlahu ala waslam xu leeyah nbigu alayhi اsalaaةu wasalaam ina fi اljanaةi baaba yuqaalu lahu rayaan waxaa ku jira jannada dhexdeeda albaab layidhaahdo ama lagu magacaabo arayaan rayaan waa manheedu waa cokanaasho rayaan la yidhaahdo ayaa ka mid a yadkhulu minhu saaimuun wuxuunbaa albaabkaa ka gala jannada waa albaab jannadii ufuran oo jannadii waxa weyaan loo sii maraayo wuxuunbaa ka gala buyhi nabigu calayhi salaau wasalaam kuwii soomanaa ayuun baa ka gelaya maalinta qiyaamaha laa yadkhulhum ayruhum cid kaloon ayaga ahaynina ka geli maayaan waxaa lo odrhanayaa maalintaa yuqaalu waxaa lo orhanayaa ayna saa'imuun maye kuwii soomanaa kuwii soomanaa e adduunyada kusoo soomay amba faral ha noqoto amba suno ha noqoto ayaa maalintaa loo dhawaaqaya oo albaabkaa looga dhawaaqayaa fayaquumuun markaabay oogsanayaan ay sarekacayaan laa yadkhulu minhu gayruh cid aan ayaga ahayn oo albaabka ka gelaysaana mama jirto fa ida dakaluu uqliq marka ay ka galaan dadkii soomanaa albaabka waaba lasoo xidayaa falam yadhul minhu axadu ayru cid aan iyaga ahaynna ka geli ms waa adii ai buaariiyomsli aywareen oo swaaaee sidaa daraadeed halkaa waaa ku jira fadliga soomku sidauwnyahay arinta meesha ku jirtaana waa sir maxaa yeelay waalda soomku waa sir adoonka iyo ilaahay udhexaysa subaanah wa tacaala oo cid loo ogi aanay jirin maanta qofka sooman haduu cuno iyo haduu cabo aka soo masaxdo ataa cidkasta haday gurigaajoogto wd arado qara kara cid qofka qabigiisa ogimajirto cid waraogimajirto sia daraadeedba laahana subaana watacaal ka abaalmarbaanimo abaalmarin ka duwan kuwa dadka kale ee saalixiinta acmaasha kale la imanaya lagu abaalmarinayo waxaa kamida fadaailka soomkani bisha rabadaan soomkeedu uu leeyahay in bishaasi marka ay bilato albaabada jannada la furo albaabada naarta la xidho waxa weeya shayaadiintii dadka luminaysay la silsiladeeyo oo dadka laga xidho oo waxa weeyaan aanay waxba lumin karahayn bisha ramadaan sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala ramadaan bisha rabadaan hadii ay soo gasho futixad abwaab janna albaabadii jannada ayaa la furaa oo la balaqaa albaabadii naartana waa la qufulaa hayaadintiina waa la silsiladeeyui nabiga alay salaa wasalaam walaalayaal waxaa kamid fadaaisha somku uu leeyahay in ay ku jirto bisha rabadaan dhexdeeda habeenkii leylqadriga o ajarkiisa iyo fadligiisa aada iyo aada u weyn yahay oo nabigeenu salى اllaه عalayhi wasalam inoo sheegay ilaahay baa yihi subxaanه wa tacaalaa laylaة اlqadri khayru min lfi shahr habeenkaa layla lqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay kun bilood bal bug iyo anintood qaadato kun bilood imisa maalmood baa ku jira xisaabe adigu imisa sanadood baa ku jirta sideetan dhowr iyo sideetan sanadood

قيام لي مادة عبادة لي مادة قرآن أخرس لي مادة دم بيجي سهرار على عليه الصلاة والسلام خصائص البشرة هلا ده ولا عليه الفضة أقعر وحكمه إن إلى القرآن كسود إلى سبحانه وتعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم إلى سبحانه وتعالى يقول بيش رمضان waa bishii qur-aanka aan soo dejinay waa bishii qur-aanku uu soo degay hanuun iyo markaa waxa weeyaan furqaan xaqa iyo baadilka kala saaraya uu markaa waxa weyan qur-aanka u yahay iyo bayinaad cad cad oo ilaahay subxaanah wa tacaala ummadan uu siiyey sidaa daraadeed waxaa mudnaan leh inaynu bisha qur-aanka la noolaano waxyaalada fadliga weyn uu ku jiro waxaa ka mid a bishaa rabadaan ay tahay inaynu kaga faaideysano yani waxa weeyaan arimo dhowra inaynu kaga faaideysano habeenkii inaynu nooleyno oo salaad iyo quraan akhris ku noolaano maalintiina waxa weeyaan inaynu ku nooleyno yani waxa weyaan som waliba habeenkii waxaan aada ugu baraarujin lahaa dadkeena inay imaamka khaasatan ragga iyo dumarka masaajida ku tukanaya taraawiixda inay imaamka la dhamaystaan oo aanay aniwaawea dhexda kaga tegin imaamka hadaad la bilowdo haduu koob iyo toban tukanayna la dhamayso haduu saddex iyo labaatan tukanayna la dhamayso iska ilaali inaad dhexda kaga tagto nabigeenu alahi salaau wasalam fadli weyn ayuu ku sheegay qofka markaa la tukada man qaama maca aimaam xataa ynarifa kutiba lahu qiyaam leyla lenebga alayhi salaau wasalaam qofka imaamka isla taaga oo la tukada ilaa uu ka alaama naqanayo waa alaadii araawiida iyo aajudki alaada weaan waaa loo qoraa habeen damaystiran oo qiyaam ayaa loo qoraa qofka la dhamaysti qof habeenkiio dhan ukanayay ayaa loo qoraya sidoo kale wayeeada aadk muhimka inayn kudadaao bisha rabadan intyn ku jirno waxaa kamida in kunagaashada masaajida labadsado

loo akriyo maadaamaay tahay bishii ilaahay uu soo dejiyey waxaa kaloo ku dari lahaa inaynu aada ugu dadaalno inaynu dadka afursiino oo hadday qoysas tahay iyo hadday qof qof tahay iyo hadday koox tahayba laga qeyb qaato siday dadku u afuri lahaayeen khaasatan bulshada soomaaliyeed waktigan ay ku jiraan waa waktiya iska adag dad badanoo baahan ay jiraan inta uu haysata ilahay waxsiiyey waa inay ka warhayaan dadka walaalahooda dadka qaraabadooda dadka aan afurka helahayn xaqiiqatan ajar weyn baa kuu soconaaya haddii qof muslima waliba eelkaagaba hadaad ka dhigto dadka kugu dhow aad afuriso ajarkiisa mid lamida ayaa adigana ilaahay subaanah watacaala kuu qorayaa waa in aada looga warhayo oo dadka qaarkoodna aanay cuntada soo daadin ay ka dhergaan afurka iyo cashada dadka qaarkoodna waxay afka geliyaan aanay waayin arintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay sadaqado kale in aad iyo aad loogu dadaalo nebigu calayhi اsalaau wasalaam mar walba sadaqada uu degdegi jiray bisha ramadaanna si kabadan waqtiyada kale ayuu ugu degdegi jiray nebigu alayh salaau wasalaam ilahiy waxaan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiya acmaasha khayrka iyo samafalka iyo camal kasta oo wanaagsan oo bisha rabadaan aynu qabanayno aaan aad iyo aad uguoo ugu dambayn aan dadka waxa wea ku dhiiri gelin ahaa walaalaha sooman ee bisha rabadaan afxidan inay ku dadaalaan dacwadda iyo khayrka in la sku kaashado qof kasta oo muslima waajib bay ku tahay amba waa laga doonayaa inuu dacwada la yimaado amba fardocayn haku noqota xaalada qaarkood amba fardu kifaaya haku noqoto sidaa daraadeed ayaa rag iyo dumar qof waliba i isku dayo inuu waxa weeyaan ka qayb qaato yani ya waa weya dadka inuu agga khayrka ugu yeedho dadka qulubtooda soo jeeda waxa weeyaan soomku saamayn bu ku yeelanayaa ya shayaadiintiibaa ka xidxidhan o fursad ay tahay in la waaniyo qofkii aluo lagu arkayey in ka noo -so, soo baraarugo ee masaajidka soo gala lasoo dhaweeyo ka wali maaratay waa weyaan wax ka sii yihiin lasoo dhaweeyo waalidku waa w qofku ilmahooda ay marka waa saluugayaan dhaqankiisa inay u duceeyaan qofku naftiisa dueyso bisha rabadan in ku jiro waay qofka sooma nbig alahi salaa wasalaam lsam duaa la yurad qofka sooma ley duo laga aqbalaayo oon lasoo celinahayn naftaada u duce ehelkaaga uduce ubadkaaga u ducee qaraabadaada u duce asaabtaada u duce waalidiinta u duce dadka muslimiinta guud ahaan u duce meelaha dhibaatooyinku ay ka jiraan emuslimiinta sida walaalaheena kaza eeku dhibaataysan ee dusha laga garaacayo ee dhex hareeraha laga gadoomiyey ee cuntadii loo diiday ee dusha laga bomgaraynayo aynu u ducayno si qalbi aynu ugu ducayno haddaynaan wax kale u tarahayn ilaahay subxaanah wa tacaala dembigeena ha dhaafo سون كان أنا هأقبله ها الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفي أم وابلكيشن عصري أوقع قبطر عياني إذا نماني إليت سيدا ساد سهل إنفي سين بلاز حوالة تاج بانجي قف إيا دي قزقاسين تا أكوسور تقريني عيانا صوماليا قيمة جاوكوسور الكفتير waafi ab kala soo deg aab storka am balay storka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qulba joogta